شاء الله تعالى ذهب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان واني ولا سالم واني ولا سلامي. واسحامود يواسين تكالي جوغان علومات دالنيرادا يتغيدا. محادة كوات وحي أصبان تاي الله سبحانه وتعالى وماشا نوات كوكان كيني. أنا كما قلت وحالا دا حسن داهر نور أفي. دوغا سايدا الماشا فبيا. وحانا خمى عدينا هاي حسن جيلي فرين بدن سكمت الحين هاي باش خايف وقدومنا وان كير مالو حركة جاجر كتلفون كتبان سلو كجري هدو آد حركة أو جري أنا محيك وبدري إنه معانا بيد عن ذاتك لكن أرنتن وحان رمهورت إنا أم هاد عليو بلن يرد اسكو إماتي arintan ka dhawaajisay arintan isku keentay diinka noo qabtay gudiga noo qabtay walaayada naga qaaday iyo ugaaska ugaas bayla mooshimuwa dahiye sidaad ogtihiin meeshan afgamniman ayaan ku joognaa kursigan hadayna waa kursi rowlihan waxaan u malayni afgaab safartii hore maxaan dahay lasoo dooranahay midnima iyo wadajir baan ku raadsanna safarta dambana ada isqabqabsi yar iyo kala jiid afgaab iyo tintim ayaa loo kala baxay waxyar baan rabaa inaan yar bidhaamiyo safarta dambe maxamed dahay uu soo galay iyo safartii hore waxaad u marayni bal safartii hore inay ka yar macaanitay wax alla wixii midnimo iyo walaalnimo lagu doono waa mirdhalkeeda waa la arkay safarta dambe maxamed dahay soo galay ruuxu waxay ku dhahayn war shanti sane ah oo ka fiicna waxqabad hadday noqoto wala xariirin hadday noqoto taasna waxaa ku tusi afgaab markuu wax wada jir wax ku doonay macnuuliyahan inay mira dalkeeda yar fiican tahay haddana waxaan u malayn afgaab weli midnimadiisa inkastoo dad yar ay maqan yihiin waxaan jeclaan lahaa dadkaas in la doono laakiin قويس يا خرم بالي هم طبعا على الكلمة على سكده علي رفق على علو ما وما في عنا صوبة أنا يا حسن وحن آمن سنة هاي نمكي رجلا سده هذا بقول يكون أي كلام هذي لله اللي مجرته وان اسكت ابنا كرسياس إن الهري إن كسوة تطير إلي كما قنين حسن آمن سنة وحير تلير أو عدة iyo duqeyda ay ilayar qabsadeen ayaan rabaa bal waa laga weyn yahay duqaas cidda ugaas ku weyn inuu waxyarkoo niyar asaga uu sheeg nigo raalli ah asalaamu calaykum asalaamu calaykum raaf kaabo ugaas xan calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu mahadlaha yani waxyar baan sheegi rabaa waxaan rabaa ninkana wuu guwaanaa gabadhii darso maalinka xaashiyaha la qoray maalina numbar min uu garab kaayayna ani garab baan leeyay qoysku uu soo tashaday go-aan baan soo gaarnay go-aankii baan rabaa inaan sheego waxaan rabaa ninkaa la yidhahda xasan daahir nuur toddoba faatixa in lii maraan rabaa in liigu maro kursigii uu codsadayna waan ka reebnay duxuu qaatay sartan migarahayo raafkaa uu sidaas ogaala ninkaa faatixa lilaahi loo maro faatixa lilaahi loo maro faatixa lilaahi loo maro ninkaas